بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تيم بكلنتي وعن ونكسن كنا سودوا ده برنامج كمال ونكسن. مركلة مال ونكسن ده وضيال برنامج كنا على بو حندي كوجسو قد بينا دعوين كوجدم بي حالي إلا ساكي كده عجوده هجي كسمالي كودا وجو هذا الهين تبضن دوني. برنامج كمال ونكسن مال وبيت كده وتن تي في عالمي كل صوم حيدن كي معنا يا حروت تي في وكل يهم قرده مقدشو. برامج كمدودة هودو كبا حيها الضوء بيدمو وحيد الله سعسي دونين نقو كلا أنا قوان استيح عبد القادر حسن يشر ماكي محمود حسين لنا عكام ردي لتنك وحيد نقل ساعدية عباس جدماني مركلا داوضي سودو هذا قائية برواقة دعان مقلب وقبوباي ناصر مانو لغتا قلنا فقاداي نحاريس تايباي ميادانا أروني قضبض البرنامج كمالو ونكسن كودو دور كورونيا داون دونتان وحكم دا ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed waxa hawlgal ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhab ee xarunta gobolka Bay. Hawlgalada ayaa imaanaya xilli habeenkii xalay heed weerar uu ka dhacay gudaha magaalada Baydhab. Xaalka Baydhab waa sidee maanta? Gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sareysa dawladda ayaa isku mari waayay wadahadal la yeesheen. Waxaan kala qodobadan idin heynaa ee xiisaha badan ka mid ah dawladda Talyaaniga waxay sheegtay in ay xoojinayso cilaaqaadka xiriir ay la leedahay dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijka maalin wanaagsan hadii hore baraale ka noqdaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qalaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku xigeenkiisa. Waxaan kaloo idin heynaa wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay ciidamada dhowaan la geeyay magaalada Baydhab. Ujeedka ciidanka laga leeyahay ayuu ifinayaa. Waan idin heynaa wareysi gaar ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddada hawada ka baxaya barnaamijka maalin wanaagsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. قائية برواقة دعان مقلب وقبوباي إتنا عصير مانو لغتا قلنا فقاداي نحاريس تايباي ميادانا أروني نفطي ذاكو جحلو رجعان نسخاماي قبنا وليسي وايق داود يالو حا داودين قد بدي قوة وينا إبرامش كمالو ونايسان انت بدن اين وحان نوغ براتين انتان قد بدي ايندين دول مرنا اينو قد قلين اينا مر كهورا فلانقين حالة دا مقالة دا مقدشو ايدود كا مقالة دا مقدشو حيا باي هذا الحيان شرماكي غورين مالو ونايسان اين مالين لميدا نستح وحان دول مرنا قد بدي برنامش كمالو ونايسان وحانو كجرنا قيبي وغوري إبرامش كمالو ونايسان اين dadka muqdisho xaaladda muqdisho waa sidee dadka muqdisho samaxay hadal hayaan een runtina saxay wad maasantahay ee alaaba daawadayaasha waxaan barnaamijkeena ugu soo gudbinaa hadba dhacdooyinkii ugu dambeeyay magaalada muqdisho iyo gobolada dalka ee markaanu eegno xaaladda muqdisho aad baa u degan tahay shalay xalay ilaa saaka oo hadda falal amniga lidku ama magaalada ka dhacay ama shaqooyin kale ma jirin dawladdu ciidamo badan ayay wadooyinka qaar ee magaalada ku kordhisay kuwa gaadiidka baaraya isla markaana wadooyinka taagan iyadoo taay maanayso xilli maalin ka hor qarax uu ka dhacay masuul ka tirsan dawladdu ku dhintay magaalada Muqdisho
dhinaca kale ciidamada dowladdu shalay waxa ay suuqa bakaaraha ka sameeyeen howlgallo miinooyin ay ku baarayeen meelaha qaar gaar ahaan guuska bakaaro oo kale ciidanka miina ayay ku qarxiyeen oo la sheegay muddada dhinaceeda lagu aasay sidoo kale waxaa jira howlgallo ciidamadu isla gudaha suuqa bakaaraha shalay ka sameynayeen oo la xiriiray gaari waxyaabaha qarxa loogu shakiyo gudaha suuqa ku dhuumaalaysanay sida laga soo xigtay saraakiil ciidanka dowladda ka tirsan marka ciidamada dowladdu howlgallo baaxad leh ayay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada muqdisho dhinaca kalena stooxay waxaa hadda isbeddel dhinaca amniga marka laga hadlayo xagga magaalada waxaa aad maalmihii lasoo dhaafay iyo gaar ahaan bilihiina kasoo gudubna ugu badnaa dadku si weyn kaga cabanayeen kooxa burcada u dhaca ka geysanaya magaalada hadda waxaa muuqanaysa taas inay yaraato dadku si caadi ah wadooyinka ay qof waliba hantida uu haysto iyadoon dhac loo geysan gurigiisa ama goobtiisa ganacsi uu la tagayo marka taa waxay hadda keentay in howlgallada ciidamadu ay sameynayeen iyo sidoo kale burcadda mararka qaar ciidamadu isku dhac dhex maro dhaawacyo ay kasoo gaaraan ama waxyeelo burcaddaasay noqonaysa in dadka qaar ee dultaga burcaddoo kale dhaawacyo in muuqaalo ay kasoo duubaan baraha bulshadu way soo dhigan taa waxay keentay in hakad badan hadda ay gasho dhacaas badan oo ciidanka amaba ragga burcaddu ay samayn jireen marka ciidamadu howlgallo ay magaaladu ka wadaan xaaladda kale magaaladana aad bay u degan tahay oo hadda wax qallaasa ama rabshado laga soo sheegayana gudaha magaalada muqdisho amaba annaga aynu maqalno degmooyinka kala duwan inaga soo gaarayna ma jiraan shamaako aad baad mahadsan tahay daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka maalin wanaagsan oo idinkaga imaanaya t v kalsan xaruntu uu ku leeyahay magaalada muqdisho waxaad daawateen xaalada magaalada muqdisho dadka muqdisho waxyaabay hadal hayaan shamaaka aad oo mahadsan tahay waxaynu gudagelaynaa qodobadii aan soo dulmarnay oo faahfaahsan waayahay markaan waxaan eegaynaa magaalada baydhabo ciidamada amniga maamulka koonfur galbeed ayaa howlgallo waxay ka wadaan gudaha magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay howlgallada ayaa ciidamadu waxay ku xaqiijinayaan amniga magaaladaas xaafadaha kala duwan ee baydhabo ayaana ciidamadu howlgalladu ay ka wadaan habeenkii xalay ahayd weerar ka dhaca magaaladaasi waxaa ku dhaawacmay ama dhaawacyo ay kasoo gaareen qarax ka dhacay gudaha magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay saddex qof uu ka mid yahay mas-uul hore xildhibaan kaga soo noqday dowladihii dalka soo maray ciidamada amniga maamulka koonfur galbeed ayaa isku dayay kooxihii ka dambeeyey falkaasi in gacanta ay kusoo dhigaan islamarkaana cadaaladda la horgeeyay taas waxay keentay in saaka isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka xaafadaha qaar magaalada baydhabo haka uu galo waxaana tan loo soo beenayaa xaalka magaalada baydhabo oo la wajahaya hadda magaaladaasi doorashada koonfur galbeed oo la filay in dhowaan ay ka qabsanto magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay qodobadeena kale ee barnaamijka ayaan iminka sii eegaynaa la saxayay xaggaaga khilaaf xoogan ayaa waxuu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka puntland cabdiweli gaas iyo weliba ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan kambaala ayaa warbixintan aad ula socda islamarkaan inoo faahfaahinaya khilaafkii ugu xumaa ayaa hadda soo kala dhex galay madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland doctor cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar cami taasoo ka dhalatay kadib markii labadoodu ay kala magacaabeen guddiga xalinta khilaafaadka oo iska soo horjeeda madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada puntland ee u magacaabay madaxweyne gaas magaalada garowe ayaa hadda waxaa laga dareemayaa muranka soo kala dhex galay madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa odayaasha iyo waxgaradka puntland ayaa bilaabay soo jeedinta afkaarta kala duwan ee soo kala dhex gashay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ka ay ku sheegeen inay tahay mid mas-uuliyad darro ah xilligan aan loo baahnayn in madaxda ugu sarreysa puntland uu khilaaf soo kala dhex galo maamul goboleedka puntland ayaa dhowaan waxaa kusoo wajahan doorasho madaxweynaha iminka hogaaminaya doctor cabdiweli maxamed cali gaas ayaa doonaya in dib uu ugu soo laabto kursiga qaar ka mid a musharaxiinta iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhankooda waxay doonayaan musharax cusub inuu kusoo baxo doorashada soo socota cabdiweli gaas ayaa galaangal xoogan ugu jira
in marka la kursigu ku soo laabto balse qaar kamida bulshada reer Puntland ee musharaxiinta iyo siyaasiyinta ayaa si adag arrinkaas uga soo horjeeda balse lama oga halka rasmiga halku ku dambeyn doono khilaafka madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa waa mid cirka isku sii shareeraya waa ay daawadayaalkaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Kambaal waxaana noo faahfaahinayay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Puntland iyo waliba ku xigeenkiisa wali barnaamijka maalin wanaagsan ayaa daawadayaal la socotaan ee dawladda Talyaaniga waxay sheegtay inay xoojinayso cilaaqaadka xiriir ee kala dhexeeya dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya sida waxaa shaaciyay saraakiil ka tirsan dawladda Talyaaniga warbixinta warkaan waxaa sii dheereynaya wariyaha Maxamed Axmed Yulka wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dibadda dawladda Soomaaliya Cabdul Qadir Axmed Khayr Abdi ayaa waxa uu ku qabilay xafiiskiisa Carlo Campbell safiirka Talyaaniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u soo magacaawdeen iyadoona ay goobjo ka ahaayeen diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wasiir dawladda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa muujiyay sida uu ugu riyaaqsan yahay xiriirka taariikhiga ah ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga isagoona Carabka ku adkeeyay qoto dheerida xiriirka istaraatiijiyadeed waxa uuna carabaabay rajada uu ka qabo in la horumariyo iskaashiga labada dhinacba si loogu adeego dano wadaaga labada dal iyo waxyaabaha ka qayb qaadanaya horumarka iyo barwaaqada labada dal waa Soomaaliya iyo Talyaaniga dhankiisa safiirka Talyaaniga Master Carlo ayaa sheegay in dalkiisu doonayo inuu dib u soo celiyo iskaashiga qotada era ee kala dhixin jiray Soomaaliya si loo xoojiyo wax wadaaga heer kastaba leh isagoona tilmaamay in Roma ay joogteen doonto isku dubida heerka sare ee Muqdisho si loo balaariyo iskaashi wax ku ool ah oo ka dhasha mas'uuliyadda qaran ee ka guulkeeni karta rajooyinka muwaadiniinta labada dal ayuu yiri way hay'adawadayaal inta aanu ku dhaafno muqaalka Talyaaniga la xiriiray Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa isku mari waayay wadahadalo ay yeesheen waxa soo shacbaxay khilaaf cusub oo u dhaxeeya madaxda ugu sareysa dawladda Federaalka Soomaaliya hadaba kulamadii ugu dambeeyay ee gudoomiyaha golaha shacabku la yeeshay madaxda ugu sareysa dawladda Federaalka Soomaaliya waxa arrimahaasi ilgaar ku haysan astaxo dhinaciga taagan astaxo bal halkay waxa damarayaan kulamadiisa la yeeshay maxaa ugu weynaa la soo rdhigay Sharma koowaad baad maadsan tahay gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kulan uu la yeeshay madaxda ugu sareysa ee dalka waxay ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasi u ah dalka waxa la sheegayaa inay isku mari waayeen arrimahaasi oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii la geeyay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed oo doorasho ay ka socoto isla markaana ciidamo fara badan oo dawladda ka tirsan halkaas la geeyay sidoo kale waxay ka wada hadlayeen gudiga maaliyadda ee baarlamaanka oo la kala diray sidoo kale waxay ka wada hadlayeen ajendayaasha isku soo hadal qaadeen waxa ka mid ah gudiga maaliyadda oo la kala diray waliba musharaxa Muqtar Robo Abu Mansur arrimo noocaasi isku soo hadal qaadeen ee gudoomiyaha baarlamaanka madaxda ugu sareysa dalka kulankii ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa la soo warinayaa inay isku mari waayeen ajendayaashaasi ka wada hadlayeen marka nashaad aadan daahir oo ka mid ah wariyaasha kalsan ka howlgala ayaa warbixintaasi inoo aan baqadeysa wada hadalo saacadii la soo dhaafay u socday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa la isku mari waayay waxyaabaha wada hadalada looga hadlayay waxaa ka mid ah kala dirista gudiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ciidankii dawladda dhexe Soomaaliya ay geysay Baydhabo iyo musharaxnimada Muqtar Robo waxaa soo ifbaxaya in gudoomiye Mursal uu aad ugu dhagan yahay saddex qodob diideen inuu wada xaajood ka geli doonin qodobada gudoomiyaha ka biyadiiday waxaa ka mid ah in ciidamada la geeyay Baydhabo dib loo soo celiyo anuu u tartamo Muqtar Robo musharaxnimada aan laga hor istaagin in gudiga maaliyadda golaha shacabka ay shaqadooda wataan madaxda sare ee dalka ayaa lagu soo waramaya inay gudoomiyaha ka codsadeen inuu ka tanaasulo qodobada qaar wuxuuna gudoomiye Mursal ku adkaystay in la fuliyo qodobadaas way daawadayaaltaasi waxay ahayd wariyaha nashaad aadan daahir oo inoo baqadeysa warbixintii ku saabsaneed gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxda ugu sareysa dalka kulan yeeshay waxayna isku mari waayeen ajendayaal dhowr ay ka wada hadlayeen
way gabagabada ayaan daawadayaal soo wada gaarnay ee wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladihii dalka soo maray mar wasiir gaashaandhig ka soo noqday Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo imika beedhaba jooga ayaa si kulul wuxuu kaga hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhawaan ay geysay magaalada Beedhabo iyo xaalka koonfur galbeed hadda maamulkaasi uu wajahay iyo doorashada la filay inay ka dhacdo magaaladaasi wariyeheena noogu soo warramay magaalada Beedhabo Maxamed Iido Shariif ayaa waxa uu Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi wareysi kula yeeshay gudaha magaalada Beedhabo bismillaahir rahmaanir rahiim waa maasantahay waa su'aal aad muhiim u ah oo dhinaca amniga ah marka runtii waxa mahad iska mahad weyn iska leh Ilaahay baa iska leh oo deegaankan runtii ayadoo doorasho ay ka socoto oo ololihii doorashada ay socoto in muddo ahba inaanay wax oo dhibaato ah oo xagga amniga aanay ka dhicin ilaa iyo hadda runtii ayadoo saas ay tahay haddana waxay arrintaasi ku timid dadaal fara badan oo ay sameeyeen ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ee deegaankan iyo saraakiisha hoggaamisa runtii oo aad iyo aad ugu dadaalay inay amniga ay maaragtay aad u xoojiyaan oo ay aad u sugaan oo habeen iyo maalinna ay maaragtay u soo jeedaan inay doorashadaasi ku dhacdo si nabadgelyo iyo xasilooni leh marka mahaddaas ayaga ayaa leh oo runtii oo mar walba u taagan arrin marka waa bogaadinaynaa runtii hadaanu nahay dadka ka soo jeeda ama siyaasiinta deegaankan ka soo jeeda waan bogaadinaynaa ciidamada amniga iyo taliyayaashooda intaba waxaana rajaynaynaa inay si laban laabaan inta ka dhiman doorashada dadaalka ay ku jiraan ay ugu jiraan sugidda amniga inay si laban laabaan oo ay maaragtay aad ugu feejignaadaan dibindaabyada cadowga oo mar walba maaragtay qorshahoodu yahay inay arqaladeeyaan amniga iyo xasiloonida deegaankan iyo doorashada intaba taas waa mid ayadoo taas jirto amniga magaalada Baydhabo uu runtii aad u fiican yahay oo ciidamadaas ay ku dadaaleen haddana dhibaato weyn ayaa ka jirta deegaanada koonfur galbeed guud ahaan markaan ka hadalno dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah inaanay deegaan kale u gudbi karin degmo kale u gudbi karin tuulo kale aanay isu socon karin oo ay ma aragtay dadkii ay kala xiran yihiin oo runtii arrintaasina ay caqabad ku tahay horumarka iyo nolosha bulshada ku dhaqan deegaankan waxaan ognahay inay weli gacanta ku hayaan nimanka argagixisada Al-Shabaab deegaanadaas oo jididkaas inay ayaga gacanta ku hayaan oo aanay u ogoleen inay dadka isu gudbaan ama maaragtay shaqooyinkii la rabay in la qabto iyo maaragtay samafalkii la rabay in la geeyo iyo ay maaragtay caqabad ku yihiin marka waxaan rajaynaynaa runtii doorashada inay si fiican noogu dhammaato ay guul ku dhammaato dadkan deegaankana isbeddel bay u oomi yihiin isbeddel dhab ah oo horumar u horseeda oo maaragtay wax ka beddela noloshooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo amnigooda iyo xasiloonidooda ayay u baahan yihiin marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in la helo isbeddelkaas siyaasadeed oo ah mid ka shaqayn doona danaha bulshada ku dhaqan koonfur galbeed oo markaasna ay si degdeg ah uga howlgalaan sidii ay isu u furi lahaayeen jidadka xiran oo ay maaragtay Al-Shabaab ay xireen inay u howlgalaan sidii ay maaragtay u degdejin lahaayeen oo ay uga howlgal lahaayeen inay isu socodka bulshada iyo ganacsigaba inay furaan ayaan rajaynaynaa kulleyto haddee waxaan kaloo rajaynaynaa in doorashadan uu ku soo baxo maamul la shaqeeya dowladda federaalka oo xiriir wanaagsan la leh oo xuquuqda ugu maqan deegaankan iyo taageerada looga baahnaa dowladda federaalka inay deegaankan ay siiso uga keeni kara oo xiriir fiican u samayn kara oo deegaankan horumarkiisa iyo amnigiisa runtii meel oo wanaagsan uu gaarsiin karo ayaan rajaynaynaa Ilaahay ka baryaynaa insha Allah waxaa kulli doorashada sidaad ka warqabtaan 19-ka ayay dhacaysaa ilaa iyo haddana macnaha dadkii oo musharaxiinta ahaa waa si fiican bay howlahooda u wataan wax caqabad oo jir ma laha amniga marka insha Allah
أمان تاسن وأسو جذنينا إذا ماذا أمنك ديجانكا إذا ماذا أمسهم أو قرب سيناء يهنتي إذا ماذا أس أو أيجنا الدال وين يقيب وين أي كي هين حصلون ذي إن بتجني كجرس ديجانكا إيو مجالد بيدا وأنتم هنتي وحن قوا إذا ماذا دولد أي هل كان كينتي مجالد بيدا وجدد أوين الله كاني وحيتهاي إن أمني بسوقان oo ay sii xoojiyaan maadaama ay doorasho jirto hadda oo doorasho markay jirtina culaysyo amni ay ka iman karaan doorashada ka hor ciidamada amniga ayaa ku filnaan lahaa ee deegaankan ka soo jeeda inay amniga sugaan oo ma aragtay ay xasiloonida ka shaqeeyaan awoodoodu bay gaarsiisneed laakiin hadda waxa yimid culays intaas ka dheer culays intaas ka badan oo ah waqtiga doorashada oo runtii aan ognahay in markasto dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama doorasho ay jirto amniga culays oo zaaida uu ku iimaanayo marka dawladdu waan runtii ugu mahadcelinaynaa iyo madaxda dawladda hoggaamisa madaxweynaha ugu horeeya iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka Soomaaliya in ay ciidamo u soo duraan oo ujeedadoodu tahay inay amniga garab ku siiyaan oo ku kaalmeeyaan oo xoojiyaan ciidamadii joogay inay garab istaagaan wax kale ujeeddo kale meeshaas ku jirtana anaga noo muuqato runtii shacabigana waxaan u sheegaynaa ciidamadaas inaysan ka shakin inaysan ma aragtay ka walwalin waa ciidamo u jooga inay amnigooda sugaan inay habsami u socodka doorashadaas iyo howlaheeda iyo ololaha doorashooyinka ay si fiican u dhacaan oo si amni ay u dhacaan oo kaliya ayaa ujeedada ugu weyn ay tahay marka runtii waxaa kale sidoo kale waxaan qabaa in oo amniga uu u baahan yahay mar walba in la iska kaashado amniga wuxuu u baahan yahay in lagu wada shaqeeyo amniga cid kaliya oo mas-uuliyadeeda si gaar ah loogu tiriyo oo ay maaragtay mas-uul ka tahay ma jirto amniga waa laga wada shaqeeyaa hadday noqon lahayd maamulka dowlad goboleedka koonfur garbeed hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo shacbiga deegaankan bulshada deegaankan ku dhaqan oo qayb weyn ka noqon kara amniga runtii marka sababtoo ah waxaa la rabaa bulshada inay iska qabtaan qofka dhibaato u keenaayo waa inay waxay u baahan yihiin in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga inay la shaqeeyaan oo ay gacan ku siiyaan howlahooda gudashada waajibaadkooda inay gacan ku siiyaan taas ayaan ku iman kartaa amni runtii marka waxaan rajaynayaa bulshada inay la shaqeeyaan ciidamada jooga oo magaaladan ku sugan hadday noqon lahayd kuwa federaalka iyo kuwa deegaanka iyo ciidamada AMISOM intaba inay gacan ku siiyaan sidii amniga loo xoojin lahaa waayahay daawadayaal inta aynu ku dhaafno wareysigii gaarka ahaa ee wariyaha magaalada Baydhabo uu la yeesho wasiirka hore ee Gaashaandhigga dowladdii oo hoggaaminayay Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Cabdixakiin Xaaj Maxamuud Fiqi. Waayeg daawadayaal waxaa daawanaysan barnaamijka Maalin Wanaagsan waxaana isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Waxaan intaas jecelnahay inaan ku soo gabagabeyno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanaysan TV-ga caalamiga Kalsan waxa idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkana muddada hawadu ka baxayo waxaa idinla socodsiinayay inagoo kala ahaa Sharmaaki Maxamuud Xuseen. inastaaxa cabduqaadir xasan dhinaca kamarada editing-ka waxay naga saacideen abbas jadmaani barnaamijka la mid inta aynu ku wada kulmi doono dhammaantiin isku duuban waxaan idin leenahay sidaasii nabadgelyo